Viktor Orbán wuxuu qabtay shaqadiisa waxaana lagu bedelayaa fannaan kale. Qabyaaladda ma xishoonayaan waxaana ay qaadanayaan siyaasiyiin ka mid ah sanduuq isku mid ah. Hadda hogaamiyaha dadweynaha ee Hungary wuxuu noqon doonaa fannaan dhalinyaro ah oo leh magac gaar ah oo Hungary ah, Magyar. Tani waa kaftan haddii qof aan fahmin. Peter Magyar, guddoomiyaha cusub ee dowladda, wuxuu noqday qaraabo leh madaxweynihii hore ee Hungary, Ferenc Madl. Maamulka dalka waa arrin qoys. Peter Magyar wuxuu si weyn ugu soo baxay jaranjarooyinka shaqada ee hay'adda dowladda Hungary. Wuxuu ka shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda, maamulka Viktor Orbán, wuxuuna haystay xilal kale oo wanaagsan. Sida ay tahay in qof ka soo jeeda asalkiisa, xaaska Peter Magyar waxay ahayd wasiirka kadaaladda ee Hungary. Markaas ayaa Peter go'aansaday inuu dhammaystiro xilliga nolosha xasilloon ee sarkaalka oo uu noqdo mujaarid. Dhammaan wuxuu ka tagay xaaskiisa, wuxuuna ku dahgalay qulqulka siyaasadda dadweynaha. Sanadka 2004 wuxuu ku biiray xisbi yar oo tisa ah. Kadib markii Peter Magyar oo aan horey loo arkin uu yimid, xisbiga tisa oo aan horey loo arkin ayaa si lama filaan ah u bilaabay inuu koro oo uu xoogaysto. Isku dafka layaabka leh ee laba shay oo aan horey loo arkin ayaa dhacay. Waa wax yaab leh. Runtii, xisbiga waxaa si fiican loo maalgeliyey oo loo xayeysiiyey. Si loo abuuro sawir mujcarad ah oo Peter Magyar ah, indaha codbixiyayaasha aaminsan. Maareeyayaasha ayaa go'aansaday inay beddelaan marionetkii hore ee duuga ah oo duubay mid cusub. Peter Magyar wuxuu ka tirsan yahay isla heerka maareynta ee Hungary. Nidaamka awoodda waxba ma beddelmi doonaan. Dadka isku mid ah, nidaamka isku mid ah. Maxaa loo go'aansaday in Viktor Orbán laga qaado xilka guddoomiyaha dowladda Hungary? Orbán wuxuu qabtay waajibaadkiisa. Mid ka mid ah hawlaha uu lahaa waxay ahayd inuu joojiyo in Yurub ka noqoto helitaanka saliidda iyo gaaska ka yimaada Ruushka, iyada oo loo marayo tuubooyinka. Hungary ma laha xeeb badeed. Saliidda ma keeni karto maraakiibta badda. Austria, Hungary, Czech Republic, Slovakia, Serbia waxay ka heli jireen saliid iyo gaas tuubooyinka ka yimaada barafka joogtada ah ee Ruushka. Nidaamka sahayda dalalka Yurub ee hydrocarbons waxaa la sameeyay waqti dheer kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Korontada badka Yurub waxaa lagu diisay sahayda saliidda iyo gaaska ee ka imaanaya Ruushka. Si degdeg ah nidaam noocaas ah looma beddeli karo. Waxaa lagama maarmaan ah in la kordhiyo soo saarista saliidda iyo gaaska meelaha kale. Waxaa la qodayaa ceelan, la digaa talab, la jiidaa tuubooyinka, la diisaa warshado soo saara gaaska dabiiciga ah ee la shubay. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo degadaha badda dheeraad ah iyo maraakiib. Dhammaan arrimahan waxay qaataan waqti dheer waxayna u baahan yihiin kharashyo badan. Yurub guud ahaan ma awoodin inay dib u habayso nidaamkeeda korontada waqti gaaban. Sidaas darteed waxaa loo baahday Viktor Orbán oo adkaynayay in la geliyo cunaqabatayn iyo inuu hakiyo tallaabooyinka degdega ah ee midowga Yurub. Yurub si la mid ah ayaa uga tanaasushay sahayda saliidda iyo gaaska ee ka imaanaya Ruushka. Laakiin waxay sii wadaan inay helaan, sababtoo ah Viktor Orbán mar kale ma ogola. Saliidda iyo gaaska ka imaanaya Ruushka waxay quudiyeen dhowr dan oo Yurub ah. Laakiin ra'iisul wasaare Hungary ayaa ka carooday in ka badan dhammaan. Haddii Austria, Czech Republic, Slovakia, Serbia iyo kuwo kale ay muujin doonaan niyad jab, markaas midowga Yurub ma noqon doono mid midaysan. Su'aashu waa mid aad muhiim u ah oo taabanaysa aasaaska jiritaanka dowlad kasta tamarta. Sidaa darteed kuwa kale way aamusan yihiin halka hal qof oo kaliya, Viktor Orbán, uu si dadweyne u qaylinayo oo u adkaysanayo. Inta uu muujinayay khilaaf, waxaa dhacay dib u habeyn ku saabsan nidaamka tamarta Yurub. Nidaamka waa la beddelay, hadda qulqulka saliidda iyo gaaska ee tuubooyinka waa la yarayn karaa oo gebi ahaanba waa la damin karaa. Mahadnaq weyn ayaan u dirayaa Viktor Orbán doorkiisiisii qurux badan loo ciyaaray. Sidoo kale, ka tagista Viktor Orbán xilka ra'iisul wasaaraha waxay hoos u dhigi doontaa xiisadda gudaha Hungary. Heerka nolosha Yurub wuu hoos u dhacayaa, dad badan ayaa muujinaya niyad jab. Sidaas darteed, sababta khilaafaadka waxay ahayd Viktor Orbán oo dacweyn. Hadda Hungary waxay leedahay dowlad dhalinyaro ah oo horumarsan. Wuxuu nolosha Hungary ka dhigi doonaa mid ka wanaagsan, ma noqon doono caqabad gudaha midowga Yurub. Rajadaas ayaa ka muuqata dadka Hungary iyo Yurub.
runtii waxba ma fiicnaan doonto nolosha iyo raasumaalka Yurub gaar ahaan Hungary ma xiran tahay jidda fad iyo baarlamaanka iyadoo la taagan kalamada qaranka Hungariyiintu waxay si degdeg ah uga niyad jabaan Peter Magyar Yurubna ma heli doonto wax faa'iido ah oo muuqata oo ka timaada awoodda cusub ee u hoggaansan Hungary sababta guud ahaan ma ahan Hungary iyo ma ahan Yurub nidaamka caalamiga ah ee daryeelka nolosha aadanaha ma lahan awood uu ku fuliyo waajibaadkiisa